xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa arintaani kasoo saaray qoraal raaligelinah isagoo cadeeyay in kenya aqoonsan tahay midnimada jamhuuriyada soomaaliya xogayaha ayaa cadeeyay in dowlada kenya ay somalilan u aqoonsan tahay gobol kamid a jamhuuriyada soomaaliya sidoo kale waxauu qoraalkiisa ku raaligeliyay dowlada soomaaliya isagoo sheegay in siyaasiyiinta sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku raaligeliyey dowlada soomaaliya isagoo sheegay in siyaasada arrimaha dibadda ee kenya ay la jaan qaadeyso midooda afrika oo aqoonsan muhiimada midnimada jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya xogayaha wasaarada arrimaha dibadda kenya waxa uu sharaxaad ka bixiyey xafiiska ay somalilan ku leedahay nairobi kaas oo sidoo sheegay ka shaqeeya arrimaha ganacsi oo kenya aysan u aqoonsaneyn safaarad qoraalka xogayaha ayaa xubnaha baarlamaanka kenya lagu xasuusiyey inaysan awood u lahayn inay farageliyaan siyaasadda arimaha dibadda kenya waxaana twitter-ka sanatarka laga saaray qoraalkii ay dhibsatay dowlada soomaaliya somaaliya dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa dhowaan jibriil ibraahim cabdulle u magacaawaday safiirka cusub ee kenya ninkaana horey usoo noqday musharax madaxweyne ayaa كوحل حال دبلوماسية دا وحانا لرجينيا إنو واح بدن كبدل سياسة دا إيكينيا كورا قنطة صوماليا عن فعال عبد الرحان ريب مقدشو